شرف iyo qiimo ay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo wasaaradda maaliyadda xuska maalinta furdooyinka ee caalamka oo runtii aan isleeyahay waa maalin muhiimad gaar ah u leh dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan caasimadda Muqdisho waxaan ogsoonahay furdooyinka waxay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha isu socodka badeecooyinka iyo dadka waxay kaloo muhiimad gaar ah u leeyihiin ayna saameyn ku yeeshaan xasiloonida dhaqaalaha iyo ganacsiga intaba dowladduna ay mas-uuliyad ka saaran tahay waxaan rabaa in aan wasaaradda maaliyadda iyo ku bogaadiyo dhammaan inay muhiim tahay ballaarinta furdooyinka iyo dayactirkooda iyo in kastamyada laga furo qaybaha kala duwan ee Soomaaliya waxaan ogsoonahay runtii inay muhiim u tahay ognahay haddii aad dib u eegtid khariidada Soomaaliya inta aan xuduud bariya iyo mid bad la leenahaybo waddan la leh ma jiraan umalaynaa markaas waa inaan annagana ka faa'iidaysanaa kastamyo casri ah sidii aan ku gaari lahayn dakhligana u kordhi lahay waa ila muhiima oo dakhliga marka waan bogaadinayaa ciddii soo abaabushay waan hambalyaynaynaa maalinta furdooyinka caalamka dhammaan waan u hambalaynaa saraakiisha furdooyinka iyo madaxda furdooyinka